الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحلقتني كوبية طبناد وأنا حلقتي قدنا بيس حلقاتك بشهر رمضان إنه قلت رجل لي إنه كيف أيديسنا إنه سؤاله ديني جها وإنه قد جوابي فضيلة الشيخ محمد الشيخ عمر درير xalqada maanta su'aasha koobaad ee soo gaadhay waa su'aal ku saabsan sakada xulay walaalka soo qoray waxaanu deyn ku lahayn dadkii ku tabaaloobay dabkii ka kacay bacadlaha waaheen ama suuqa waaheen lacagtii deynta ahayd ee nagaga maqnayd sako ma u dhiyoon karnaa su'aasha labaad iyaduna waa isla su'aal sakada ku saabsan siyo sakatu fidrida xulay su'aalka soo qoray moobilka ma lagu kala gudoomi karaa sakatu fidrida مثلا قف مقام با ادو درسا ديتنا قف كلو سو وكيلنا يا خليه موبيلكا ايغو ديب سدا سو كاله ا سؤالشا سؤالشا حكتا سائلك سو قري و خليه يحي انيغو سومن او سلااده كو جيرا ايا علوشيدا واخا سو نوقدن سي داعه او كاله كديبنا مساج با كو جيرا ان تفاوي صورت غلي ويده دي بانو خليي سونكايغي ارينتاسي وخميهليسا سؤالشا حكتا سائلك سوق روح ليهي قفك إمي سأيو بحينيا كفارة قفكي كفارة قد سمينيه مثلا دارو كلوك كفارة قدنيا حالا قربينو بحيه مركا وراشنك بحينيو سؤالشا قدن بيسا سؤالها سائلك سوق روح ليهي سكاتو فدري با لعقهان ليقو سوها قاتيي راشنكي مركي عنكي بي بي لعق سوها داي لعقتي ما سكاتو فدري دا كو كرديا مسا قفكي بانو إليا كسودون شاق محمد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تتك كل يدهين دينت الظروف تاعك يا كنت مأمجود هام بفقير كيا مسكين كا تذكر سكذا للسنة يا مركا دون يسوا دينتي يا سكذا ناس وافتش سكذا دو دي بيس العقد قف كيا دينتك كل هاي آيات سينا يساو حلا ذي ديني ويتشتي لكن شرط كاجر دي ما يهوس سكذا سكذا اختيار كلام مركا hadduu doonana ha qaato hadduu doonana deynti ay iskaga bixiyo laakiin dabada hayne inaad dabada hayso adunba isa siiye ka dhiganto ilaahay wuxuu wa aatu zakaa aqimu salaata wa aatu zakaa sakada dhiiba horta dhiibde oo ha ku dhaafto shardigu waa intaa alqabdu bitelefoni laa yasix walaa yajuus inaad tiraa telefoon baan wax ugu dhiibay dema dhiibin qofkii waan ku siiyey waad oran kartaa waa ballanqaad laakiin dee miyuu u dhiibay umuu dhiibay hal arrin unbaa suuragalo tan elektroniga ah ayuunbay dhiibiddu ka suuragasha lacagtan moobaylka lagu diray elektroniga taas waa dhiibid oo qofkii markaad u dirta way gaadhay adiga way ku dhaaftay laakiin jawaan halkan yaallaan dhiibay muu dhiibin dee waa beentaas jawaankii weli wuu yaallaa aad unbaa sheegay inaad dhiibtee waan ku siiyey baa tilaa ballan baad qaaday laakiin agtaadu yaallaa halku waxa weeye qof haso wakiisha kaala wareega hunqaaca iga timo dib baan u liqay dee way kaa jabay soomkii halku wuxuu noqon lahaa inaad iska tufto walow maradaadana ku tufo kadibna aad ka afdhaqato haddaad salaad ku jirto iyo haddaad masjid joogtaba inaad dee hunqaacadaysa soo dhaafisaaba ahayd mar leba inaad liqdo maahayn soom iyo kayrkiiba intood iska tufto siduu nabiguba ku taliyey sallallahu calayhi wasalam inuu qofku marka uu xaako iyo wasakh dee wax ka yimaadaan inuu maradiisa ku tufo masaftigii iyo wixii dee uu isku ilaalin lahaa marka maalintaa waad soo qalaynaysa kol haddaad hunqaaco ku soo dhaaftay dib u celisay qadarka kafaara gudka 10 miskiin baad dharginaysa faidcamu casharati masaakiin 10 miskiin ayaa uu qofku dharginayaa hal mar cashu siinaya ama dee imika rabadaan baynu ku jirnaaye suxuur mar buu dharginaya hadduu kari kari waana saddex cishuu soomaya
waa kafaara gudkan u fahmay qadarkiisa. Markaa qofku markuu raashinka kari waayo ayuu soomka u gudbayaa, waa kafaaratun murattaba walaysat mukhayara. Su-aasha odhanaysa sakaatu fidri baa la soo diray, lacagtiiba wax ka soo hareen. Sakaatu fidri waa qadar cayiman oo qofkiiba 2,200 garaam meelahaasa, waa 2 kilo iyo bar wax yari ka dhiman yihiin. Markaa lacagta had iyo jeer raashinku dabadda intuu ka yahay baa ka qaalisan inta halkeennan uu yahay. Waxa laga yaabaa dabadda in lagu qiimeeyo qofkiiba $4, dabeetna sidaa lacag lagugu soo diro oo dee $4 oo lagu dhuftay 100 qof waa $400, saasay kusoo dirayaan iyagu oo lagu qiimeeyaa raashinka xagga qaali kuwa laga yaabaa inuu kaba wanaagsan yahay keenan halkan. Laakiin marka la yimaado dee intaa way ka yar tahay, lacag dooraa soo harayso kala barhka badan. Marka waa inaad la socotiisaa ciddii soo dirta ayaa lacagtaa dheeraadka iska leh, maanaa ku shaaheeya, fuqaradaa siiya, maxaan yeelaa. Marka wixii lagu intaa commission u qaaday iyo mushqaayad, inta kalena sadaqa u bixi. Markaa iska maamulanine ciddii soo dirtay ka fasax qaado halka lagu bixinayo, ilaan qofkaasaa leh. Wallaahu aclam. Maxamed, allaha ku barakeeyo. Saailkani wuxuu leeyahay, af carabi buu ku soo qoray, magaciisu Cabdirashiid, waxaan joogaa buri dalka Masar. Nuxurka su-aashu waxa weeye, wuxuu waddanka waxaa ku soo noqnoqda abaaro ba'an iyo roob la'aan, mashaakil badanna way ka dhashaan. Waqtiga roobkana biyaheennu badday galaan iyagoo aad u fara badan. Haddaba su-aashu waxay tahay, wuxuu xukuumaddu ma ku qasbi kartaa dadka inay samaystaan kaydad biyo ah iyo biyo xireenno waaweyn oo iyagu ay intifaacsadaan si hadhow markaa ay uga faa'iidaan waqtiga roob la'aantu ay jirto? Su-aasha labaad, saailka soo qoray wuxuu magacaygu waa Soomaali, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Wuxuu dadka baraha bulshada isticmaala waxay soo dhigaan sawiro aan runtii habboonayn siiba dumarka oo kale. Marka maxaad kula talin lahayd? Waa su-aal iska talaa weeye. Su-aasha saddexaad, wuxuu salaan kadib sheekh hooyaday ayaa waxay haysataa meherad qaadka lagu iibiyo, waxay nooga iibisay buu yidhi jago, jagadiina guri bay nooga dhistay, jaadkuna waxaan ognahay buu yidhi isagaaba fatwooday inuu xaaraan yahay. Marka mar haddii jaadka xaaraan yahay, guriga ma sii deganaan karnaa ama xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, nin Cabdiraxmaan la yidhaahdaa soo qoray, wuxuu dhahay xaaskayga ayaanu isku dhacnay, hal dalqad maa furay, haddana mar kale aanu aad isugu xanaaqno anoo cadho madax maray oo aan waxba kale ogeyn ayaa waxaan ku yidhi 5 dalqadood baad furantay, mid horena way iga haysay. Marka wax qiilo aan ku soo ceshaday halkaas, miyuu yaallaa buu leeyahay ninkaa odayga ahi. Su-aasha ugu dambeysa, saailka soo qoray wuxuu leeyahay, waxaa jira meherado iibiya xabagta, dadka qaar baa markaasi aynu ognahay dhalinyaro badan baa maandoori ahaan u isticmaala xabagtaas, waxyaala kaloo faa'iidaana waa loo isticmaalaya oo farsamooyin kala duwana. Marka meheradii iibinaysay bahasha la yidhaaha xabagta, ma ka iibin kartaa dhalinyarada u isticmaalaysa maandoori ahaan? Ku soo dhowo Sheekh Maxamed. Su-aasha odhanaysa dadka ma lagu qasbi karaa inay biyo xidhaan, maya laguma qasbaya waa lagu qancinaya. Duniyaa la qasbaya, dad lama qasbo. Waxaa laga hadlayaa waa dantoodii inay wax beertaan iyo inay biyo xidhaan, iyagay dan u tahay dadka. Marka waa in lana caawiyaa, dowladuhu caawiyaan, laguna qanciyaa oo lagala doodaa. Dad badan baa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaq samayn lahayn laakiin dhaqaale aan ahayn. Marka hadday tahay hay-ad iyo hadday tahay ganacsato iyo xukuumadba, in la caawiyo dadka, khubarana loo diro ka caawisa cilmi ahaan sidii kayd loo dhigi lahaa ama wax loo beeri lahaa. Marka qofka bani aadamka ahi in la qanciyaa waa ka fiican in la qasbo. Qasabna waxba kuma shaqaynayo. Dee qof ma odhan kartid qasab ku shaqayso, sharci ahaan iyo caqli ahaan midna. Marka waa ku qancinaynaa waana caawinaynaa. Sawiro la soo dhigaya baraha bulshada maxaa loo dhigayaabaa isweydiinle? Waxaa loo dhigayaa, waxaa laga yaabaa dee waa waxaan sharci ahaan sax ahayn. Qofku ma dad buu soo jiidanayaa? Ma quruxdiisuu bandhigayaa? Inantu bandhigaysaa? Ma dhaqaalay raadinaysaa? Ma rag bay raadinaysaa? Waa waxaan sharci ahaan xalaal ahayn. Maantana inuu qofku sawirkiisa haystaa isagay dan u tahay, hadduu taa yeeli waayena
ده واحد لصمين دورا وحي فوتوشوب كها ولا سقور ركيب يسجي يقف كله ده كذي ساين تولى قاضو أيه الله ويس وحين يدوس على جر ركيب ده تلوح على مودي دونا قف كيا حمار لقو صمين أيه مركب ما أنت مال أذا جذك بيمر يسارين تو الشيخ عثيمي با وحورن شري برجع روح عن قبي إن قف كعد كيس أيه موقال كيس أيه ومرخات النقان كرا لكن هذا وان كان قضيبه كدي مركي أنا قاعد عط كأي موقال كائن لبدالي كراسي اللي يرى وح كلا لقدي كرابة هذه قاعد صوفر ده علم هاي يرى جروين لجوس سمين كرابة أما بدار مركا وحين ولا نهاي وارين هذا فالحن شرع غير رقم كتونة أنكو أنا سنين مركا هبلها هيس كده أيه أسطرات أي قروح دي قيمه بقى وكثرة هي إن أنا إسبانديجين سيان دب كاغا إيمانين سؤاش أورانا يصح أوران كهلا يقات كم حين قنيس وحك استوى حرامة هدي وقفك كش قيسته مركو دانين وكتخلصه هناك كيفية للتخلص من المال الحرام هبباتي للأرض عفوا الله تخلص مال كياس قيس ده حرام تها كوح الأيج ياس علمات وبدينهين قفك الوقت كان وحش قيسني هدو يقان إنه حرامه oo cilmigeeda uu hayay markuu ka toobad keenayo iska bixiyo danaha guud ee muslimka ku bixiyo iyo fuqrada iyo masaakiin hadaanu laakiin ogeyn oo jahilka ahaa waxaan inuu xaraayn wuxuu ka dhigan yahay iyadoo naskiya daliilku u soo degin oo kale oo ribada intii aanay xaraantinimadeedu dadkaanay soo gaarin deelaha wuxuu waa in tubtum falakum ruusu amwalik hadaa toobad keenta raasumaalkii iska qaata marka qofkanina waqtigu toobad keeno mar hadaan waqtigu shaqeysanayo ogeyn waxaan inuu xaraan yahay intii saa iska haysto dibna ayuu ugu noqon korse haduu kulku shaqeynayo ogaa inuu xaraan yahay hays dhaafiyo marka jagadaas labada ka ay tahay idinka ogaan doona hadaa hore u ogeydeena dawladda si hadeedan hore u ogeyna iska haysan kartaa ninka ayda xaalskayga waxaan furay lix dal qadood qaadigu hortagaya iyo culimada marka xaalad cala ah uu sheegay dalqaduhu laba jeer inay haayeen buu sheegay inay wada socdaan qaarkood iyada laftigeedii baa u baahan in wax la weydiiyo oo laga yaabaa inay tiraan laba kaliya shan kaliya lix kala jiray oo way dhacdaa inta badan ragu markuu istiftaa doonayo qadiyada furriinka khibraddu waxay sheegaysaa in badan oo kamidii waxay islaadaan waxa ku hagaagaan waxba yara naaqusaan marka goordhowyadii loo yeedhaabay dalacda iyana oo wixii jiray ay sheegtaa marka xaqiiqa lagu hela sida arinta qoysku ma aha wax la fudaysan karo marka culimada iyo qaadiga ayaa sixi doona insha Allah su'aasha oranaysa shaygi la isticmaalayo mararka qaar koodna dawaahan loo isticmaalayo ama wax kale laga shaqeynay ma laga iibin kara qofkii xaraan u isticmaalay ma laga iibinayo shay waxa jira dadka qaar koodna laga iibin kara dadka qaar koodna aan laga iibinayn mafasida ka dhalanaysa daraadeed ninka shidaalkan aduu mid ku saqraamayo dikaba iibinaysid mar hadaa dadki gaariga laakiin lagu shubay waad ka iibin dawadi ba kamida hurdada xabagtan de la mariyo miisaska ciyaalkani dooxa wada taagan yihiin marka qof kasto aad arkayso inuu xaraan isticmaalayo kadalik waxa weeyaan hubkan de aad iibinayso qofna waad ogtahay inuu isku difaacayo ama dagaalkii xalaasha ku galay qofna inuu reer hebel u yibsanayo aad ogtahay ama waqti xarbul fitna ah oo qabaailku dagaalamayaan aad ka baac mushtareysa hada la yajuus xaaladaha soo dhan shaygu xaraam ah sidiisu de xalaal u yeebkiisu laakiin li laazim wal aarid wax ku soo xiriira daraadeed ayaa aan loo iibinaynin taasina aad looga fiirsadaaba u baahan tahay dib badan ba ka haysta imka halka hadii aad marto doox waxaad arkaysaa ciyaal konton ama lixdano xabagta wada jiidaya waana haboon tahay sidii dhaqan celin loogu sameyn lahaa dadka ganacsatada iyo dawladdu inay iska kaashadaano dhib bay ku hayaano dadka way boobayaan haddii aanay taasi suuroobayna inay bilays ku qabtaan oo la xareeyo oo la farsameeyo oo ummadda runtii looga raaxeeyo waynu ku talinayna wallahu aclam ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u saaro innagana ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu anfaco intii ka qayb qaadanaysa baahintiisana iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo guud ahaan barnaamijkii xalaqaadka su'aalaha diiniga ah ee bisha rabaad inoo soo socday intaasaynu insha allahu tacaala ku soo ururin doonaa wixii ka dambeeya wixii kelmadee sheekhu ugu talagalay unbayd insha allahu tacaala dib kala socon doontaan haddii alla yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu